xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dilkii xalay Muqdisho lagu geystay gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Allaahu naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun. Weerarkaasi ayaa la sheegay inay geysteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay saraakiil iyo askar ku lug lahaa weerarkaasi. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaahay ha u naxariisto, ilaahay raxmadiisa jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib rasaas ay ku fureen ciidamadeenna booliska. Waxaan uga tacsiyeynayaa halkan qoyskiisa, ehelkiisa, eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo degmada Hodan ee uu hogaaminayay. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa gobolka Banaadir iyo caasimada dadka ku nool ee muddadii ugu dambeeyey uu ka shaqeynayay. Waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo, tagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Walaalkeen wuxuu ahaa qaali uu nagu ahaa, wadani ayuu nagu ahaa, nin waddankiisa u shaqeynaya ayuu ahaa. Waxa weeye hore ayuu ugu dhaawacmay, dhaawici ayuu kasoo bogsooday, shalay ayuu waddanka kusoo noqday, isla shalana shaqadiisii ayuu galay, kadibna shaqadiisa isagoo ku jira ayaa la rasaaseeyey, rasaasi ayuuna u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdixakiin. Run ahaantii xalay markii la ii sheegay aniga waxa weeye isbitaalka ayaan tagay, waan arkay meydkiisa, waan arkay waa wax laga naxo weeye runtii. Ciidamadeennii inay maxaanku yidhaahdaa iyo saraakiisheennii gobolka ka shaqeynaysay gacantooda uu ku baxay. Waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID-da ay u joogaan oo ay xiran yihiin, wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo, qof kasta oo lug ku yeeshana arrintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hodan iyo shacabka gobolka Banaadir, isdejiya, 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 gacanta ayaa lagu hayaa. Waxa Ilaahay mahadiisa in ciidamada booliisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliiskii ku lugta lahaa arrintaas inay gacanta lagu soo dhigay, kuwii maqana lagu raad joogo, qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii aan la yiraahdo. Marka waxaan leeyahay isdejiya walaalayaal, yaanal kaga faa'iidaysanin arrintan, yaanal kaga faa'iidaysanin cadowga argagixisada ee cadowgeenna, yuusan nooga faa'iidaysanin ayaan leeyahay. Isdejiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan. Run ahaantii waxa weeye arrintan guddi ayaa gobolku u saaray aaskiis maamula oo maxaan ku irahdaa hagaajiya aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa. Waana runtii arrin ay dowladdu gacanta ku hayso. Run ahaantii dowladdu dhanna aada iyo aada ayaan arrintaasi maxaan ku irahdaa uga tiiraanyaysannahay, uga xunnahay. Waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayaynaa haddii la yiraahdo in ciidamada iyadu ay maxaan ku irahdaa ay iyo madaxdeennu ay dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco, waa waxbaan ka baranaynaa. Tababarkooda dib loogu noqonaa, shaqadooda dib loogu noqonaa, maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa. In madaxdii iyo maxaan ku irahdaa shacabka dib loo geysta ma ahan arrintan, waxbaan ka baranaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo warbaahinta dowladda u hadlayay. Isla arrimaha dilka gudoomiyihii degmada Hodan ayaanu ku guda jirnaahay. Dad caraysan ayaa isugu soo baxay maanta isgoyska tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan dilka gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Wariyahana Cabdiraxmaan Shoodha ayaa warkan inoo haya. Banaanbaxyaal caraysan ayaa isugu soo baxay isgoyska tarabuun ee degmada Hodan, kuwaasi oo ka soo horjeeda dil xalay loogu geystay degmada Holwadaag gudoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun. Banaanbaxyaasha ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno kuwii ka dambeeyey dilka gudoomiyaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, oo mar labaad ka codsanaynaa, oo mar saddexaad ka codsanaynaa, waxaan nahay dhalinyar Soomaaliyeed. Intaa waxay u soo baxday gudoomiyahooda laga dili,
قدومي سومالي دواي قدومي شخصي أو قبيل أما ما أنت وما مفهوم دولة سومالي دو حكوا عصنا هنا هدو إلهي إدمو إن رجي كدم بمشنك هرتين الله كينو أونو هرتين ما ركتي لودلو أبوغن عنا سلامتنا على كينو دلكي لوجستي قدومي هاد دقمة هذا أو آه عبد الحكيم نقدون عيان سوسة بحني أنا جو أم موجين إنه سحورتنا أنا كده دين إنه إن حقدردي لوجستي ولكن عبد الحكيم نقدون مركا إن طلب كينو وحوي هاي إن له هركينو دكتي كدم بي ولكي عبد الحكيم نقدون وحالي حقدردي لوجدي عيا كده ودينا oo si xaal barer lugu dilay shacabka ma taqaana inay soo xirteen dhar dawladeed ay noo soo xirteen ay walaalkeen ku dileen qorshahana waa qorshe la isloogya dawladda waxaan ka codsanayna wixii walaalkeen dilay abdaxakiin wixii dil cadaalada inuu nala horkeen arbna hadii ayso kala ahayn dawladda dadka shacabka inay laaday oo degmadanada ma taqaana oo degmadanada ma taqaana ninkii noo xagu ma jiray ay dileen shalan oo garoonka ku soo dagay waxaan leeyahay cadaaladda hanu loo keenay ninkii noo xagga dilay sawa sawa annaga dhalinyarada gobolka Banaadir ah Cabdiraxmaan Shoode Universal TV Muqdisho warka caalamka ayaa daawanaysa Universal iyo United kaga imaanaya warar kale ayaa inoo soo socdo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka oo baaq u diray dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka hase yeeshee markan Mareykanka madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden ayaa laalay xayiraadii dhinaca socdaalka ahayd ee uu madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump saaray qaar ka mid ah wadamada muslimiinta kuwaasi oo ay Soomaaliya ku jirto saacada uu kadib markii loo dhaariyay xilka madaxweynaha 46aad ee Mareykanka Joe Biden waxa uu saxay wareegtooyin dhowra waxaana ka mid ahaa wareegtooyinkaasi mid uu ku laalay xayiraadii dhinaca socdaalka ahayd ee uu horay ugu soo rogay madaxweyne Donald Trump 7 wadan oo ka mid ah wadamada muslimiinta kuwaasi oo ay Soomaaliya ku jirto wadamadaasi ayaana dadkooda loo diiday inay galaan Mareykanka Soomaali badan ayaa muddadaasi 4 sano ahayd ee uu xilka hayay madaxweyne Donald Trump waxa u suurageli weysay inay la midoobaan qoysaskooda sidoo kale wareegtooyinka uu siixay Joe Biden waxa ka mid ah in uu dib Mareykanka ugu celiyay heshiiska cimilada ee Paris waxaa la filayaa sidoo kale in wareegtooyin kale uu siixo maalmaha ama saacadaha soo socda madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay baaq kaga soo saareen khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka Maxamed Ciise ayaa warkan inoo faahfaahinaya odayaasha dhaqanka culimadiinka iyo ururada bulshada rayidka ayaa kulanay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay baaqay ka soo saareen khilaafyada ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa warbaahinta la wadaagay war saxaafadadkii ka soo baxay ururada bulshada rayidka iyagoo baaqay u jeediyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada si ay u dhameeyaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashada shiray maanta isugu yimaadeen xubnaha bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka culimadiinka ayaa maanta ka soo saaray shirkoodii baaq ku aadan aragtida bulshada rayidka shirkan oo daba socda shirar ay bulshada rayidka ka yeelanayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ku gudboon hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ku yeesheen ama isla gaareen ka gaareen heshiis doorashooyinka 2022-2021 caqabadaha ugu waaweyn ee keentay in aan ilaa iyo hadda lagu guuleysan in la bilaabo doorashooyin lana fuliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka waxaan aaminsanahay inay ahaayeen dhaawac culus oo soo gaaray is-aaminaadii dhex taalay dhinacyada mandhaafku dhex mayaalo oo ay hay-adaha dowladda federaalka kuwaas oo ah hay-adaha dowladda federaalka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiin kale caqabadahaasi tani oo ay kala ahaayeen magacaabista guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Soomaaliland arrinta gobolka Gedo waxaan aaminsanahay in dadaallo badan oo ay
dambeysay kulamadii goos-gooska ahaa ee madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta daneynaya tartanka doorashooyinka ku yeesheen magaalada Garoobe aysan dhammayn khilaafaadkii taagnaa. Sidoo kale, si xal loo helo, waxaa hakad la geliyey qorshihii xukuumadda ay ku bilaabi lahayd doorashooyinka aqalka sare. Haddaba annagoo ogsoon in dib u dhac ku yimaaday jadwalkii doorashada isla markaana ay waqti yar ka harsan tahay xilliga xukuumadda, waxa ay bulshada rayidka soo saareen aragtidooda ku aadan sidii dalka loogu badbaadin lahaa jahawareer siyaasadeed oo keena xasilooni darro ku timaada degenaanshaha dalka. Aragtidaas kow, in la qabto doorasho wada ogol ah oo dhammaan maamul goboleedyada ka qayb galaan kuna saleysan heshiiskii 17 Sebtembar. In dhammaan dhinacyada kala duwan ee dowladda, heer federaal, heer dowlad goboleed, iyo dhammaan siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradka labadaba dhowraan xasiloonida dalka iyo midnimada. In dowladda federaalka shir degdeg ah isugu yeerto dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inta aysan dhammaan bishan January si loo xaliyo khilaafaadka ka dhashay fulinta heshiiskii 17 Sebtembar. Shirkaasi si u noqdo mid miro dhala looguna gudbo madmadowgii hore waa inuu cad yahay ajendihiisa, kana kooban yahay arrimaha quseeya dib u heshiisiinta fulinta qodobadan oo keliya. Aan kor ku soo sheegnay in guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee doorashada dadban la waafajiyo shuruudaha uu qeexayo heshiiska 17 Sebtembar. In si afgarad loo gaaro tabashada ka jirta guddiga doorashooyinka Soomaaliland ee ku dhisan tashi ay wada ogol ku yihiin dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland. Arrimaha Jubbaland oo laga gaaro is-afgarad waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar waa inay ka soo baxdaa shirkaas la qaban doono taariikhda uu bilaaban doono jadwalka doorashooyinka iyo gudagelidiisa oo noqonayo ka hor 8 Febraayo. Waa in ka qayb galaan shirkaasi dhammaan xubnaha bulshada rayidka iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho. Odayaalii waxgarad ka soo jeeda degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ah lala gaaro dadka ku nool degmadaasi, kuwaasi oo ay sheegeen in muddo sanad ku dhow ay ku jiraan go'doon isla markaana ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle. Wariyaheena Nuuradiin Culujoog ayaa warkan inoo haya. Odayaal culimowdiin, haween, dhallinyaro iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kulan warbaahineed ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaaba ugu baaqay in gurmad bini'aadantinimo la gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada. Waxgaradka warbaahinta la hadlay waxa ay ka warbixiyeen heerka ay maanta marayso dhibaatada ka taagan degmadaasi iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Mahadaay sidaa u ognahay waa bilad dhaqan oo wuxuu leeyahay dhul beereed wabiga Shabeellaha soo mara, wuxuu leeyahay xoolo tacab wanaagsan. Weledaa haddii biyo fatahaado ay dhacdo waxaa soo dhan waxay noqon khasaare keenaan, fatahaada khasaare keenaysa. Marka xoolo daaqanaya biyaha galaya oo ma la mari kari maayo. Inta miisaskooda xisaabtaan ay ku karsanayan dhibaatadaasa ku dhacday, waxa ay karsanayan markay tacabkoodi waayeen wixii gaadi lagu geynana gaadidka waa geyn kari waayo. Qofka dad ugu dhaqaalo badanaa dool wax ku geyn jiray. Marka waxaa ku dhacay dhibaato aan xasri lahayn in marka wax la isu weydiiyo dadkana la ogeysay mufsiriinta waa shay fiican ahayd. Dadka marka barnaamijka ka soo shaqeeyay waa mahad celinaya mar labaad. Xubnaha sida sagaalka bilood fadhiya wuxuu sababay inuu wabiga geeyo hamba wabiga qarka oo qarbe oo tirto wabiga 20-50 biyaha ka horbaday guryaha sawirada boorkood aragtay waxa ku biyaha magaalada fadhiyo meelaha qaarkood waxaa la gaari waayay in masaajidka la ahlaa la gaari waayay waxaa la gaari waayay in dugsi la ahlaa la gaari waayay oo ilmihii ay aadaan madrasa ay aadaan la gaari waayay waxaa soo dhaafay sababaan waa biyo waxaan aragnay dhibaato badan Mahadaay weligeed lama sheegin tan maanta ku dhacday
warsaxaafadeed kasoo baxay shirka waxaa warbaahinta u akhriyay Cabdiriixiin Ciise Cadow oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay shirka. Dhibaatadu waxa ay saameysay tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Mahadaay oo tusaalana ay noqon karto magaalada Mahadaay oo ah magaalo go'doonsaneeday muddo 9 bilood ah. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah 1. Barakac ballaaran oo ka dhashay arintaas. Magaalada 3 marka loo qaybiyo 2 qayb waxaa harqiyay oo fadhiistay biyo, dadkii deganaa waa ka qaxeen, welina waxay barakacyaal ku yihiin meelihii ay u qaxeen. 2. Burbur xoogan oo ku dhacay wadada laamiga ah ee gasha magaalada. Waxaa gabi ahaan burburtay wadadii laamiga ahayd oo soo gelaysay magaalada, taasoo gaadiidka xamuulka uusan mari karin haddii aan wax laga qaban. 3. Wax soo saarkii beeraha oo gabi ahaan meesha ka baxay. 3 fasal oo lasoo dhaafay waxaa beeraha dhex jeefay biyo, beerihii aan biyuhu gaarinna waxaa dalagii ka baxayay xaalufiyay ayax oo ah isaguna musiibo kale oo rabaani ah. Weliba waxyeeladii iyo saameyntii ayaxa waxay gaartay dhammaan 47 tuule ee hoostaga degmada Mahadaay. Nuruddin Culujoog, Universal TV, Muqdisho. Shirkadda Dahabshiil ayaa ku soo bandhigtay bandhig carweedka 9aad ee maalintii 2aad ka soconaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkaddaasi, iyadoona sidoo kale sheegtay in qiimo dhimis weyn ay ku sameysay adeegyadeeda. Eydaruus Beershi ayaa warkan inoo haya. Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka socota maalintii 2aad bandhig carweedka 2022 oo lagu qabtay sanadkani magaalada Burco. Waxaana bandhig carweedkaasi si weyn shirkadaha uga dhex muuqday ku jirtay shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliland. Waxaana shirkadda Dahabshiil Group bartaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee dadweynaha u bixiso sida Dahabshiil Bank, Hyundai, Somtel iyo weliba adeega Samsung oo halkaasi dhammaantoodba laga helayo, iyagoona macaamiisha u sameeyay qiimo dhimis ballaaran muddada ay socoto carwadani. Mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay afka Dahabshiil Group qaybihiisa kala duwan ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaana faahfaahin ka bixiyeen adeegyada kala duwan ay ugu talagaleen inta ay carwadani socoto. Anagu runtii waxaan ugu talagalnay Dahabshiil ahaan, Dahabshiil Group, adeegyada aanu ugu talagalnay carwadan 9aad oo aynu ku qabanno gobolka Togdheer. Waxaanu siin doonaa runtii ganacsatadayada waahdo iyo dadka macaamiishooda ah discount ka bilaabmi doona 5% ilaa iyo 50% adeegyada Dahabshiil. Adeegyada maanta aan ugu talagalay waxaa ka mid ah oo aan ku soo bandhigi doono adeeg la yiraahdo ila macaash oo dhinaca isgaarsiinta ah, oo qofku aan ugu talagalay dhalinyarta iyo dadka runtii firfircoon ee adeegyada shirkadda iibiya inaanu ku siino 17% aanu dib ugu celinno. Shirkadda Somtel maanta waxay soo bandhigtay adeegyo aad u kala duwan. Waxaanu samaynaynaa qiimo dhimis ah 5% ilaa 10%, iyadoo aanu doonno macaamiishu inay ka faa'iidaystaan moobilo casri ah aanu u keenay oo qiimo dhimis aan noogu samaynay moobilo Smart Pay. Sidoo kale macaamiishu waxa ay bixin karaan biilashii lagu lahaa ay ka faa'iidaysan karaan inay bixiyaan oo helayaan qiimo dhimis. Dhammaan adeegyada kale ee shirkadda Somtel sida 4G MiFi-ga iyo 4G router-ka iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waanu qiimo dhimis ku sameynay. Waxaan leenahay macaamiisha ka faa'iidaysta muddada ay carwadu socoto. Dahabshiil Bank ahaan waxaanu halkan adeegyo ku furaynaa
aan ugu tala galnay intay carwadu soconayso muddada toddobaadka taasoo akoonnadii markii hore lacagta ahaa dhammaan macaamiisha kasoo qayb gasha carwada ay ka heli karaan adeegyada bangigu ku leeyahay magaalada Burco oo lagu furi doono free waxaa garab socotaa mastercardka daabshiil bank oo markii hore qiimihiisu ahaa $10 in laga dhigay boqolkiiba kontan free oo macnaheedu tahay $5 qof kastaba mastercardkiisa isla maanta hadduu dalbado uu ku helaya marka anagu dhamaantayo waxaanu isku duubanahay daabshiil guriga ahaan waxaanu la keenay adeegyo aad u degdegsiimo badan daabshiil guriga ahaan khaasatan daabshiil adeegyada dahab plus iyo dahab bay oo kuu sahlaya inaad biilkaaga si fiican si degdeg ah u bixisid isla markaasina aad helaysid rasiidhadii aad lacagaha ku bixisay waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doonto bulshooyinka reer Burco halkan waxaanu ku haynaa gawaadhida cusubayd hore nooga badateen aad ka qiimaha badnaa waxaan kaloo soo kordhinay noocyo cusub oo imika uun 2021ka imaaday oo ay ka mid yihiin nooca loo yaqaano vinuga iyo nooca loo yaqaano palisade labadaasiba hadda waa idin diyaar oo digada ay taagan yihiin waana 2022 waxay wataan adeegoodii ama serviskoodii oo hal sano ah oo bilaasha waxaanu dadka carwada ka iibsada ama carwada ka buuki garaysta aanu sameynaynaa qiimo dhimis dhan 500 waxaan kaloo anagoo ka duuleyna codsiga nooga yimi macaamiishayada iyo customerka iyaga ee ah in gawaadhi kuwan ka yar nadiifan tay ahaana ku dhow ama la mid ah aanu soo kordhino aanu keenay imika 2022 gawaadhi usid ah oo modelkoodu yahay 2017 2018 gawaadhidaasoo aad qiimo jaban ku heli doontaan oo iyaguna imikaydu ku diyaara xarumaha daabshiil motoris ee magaalada Hargeysa ahna customerka daabshiil group iyo Somtelba maanta waxaan halkan uga faa'iideystay in aan ka faa'iideysto qiimo dhimista ay shirkadda Somtel ay noo samaysay anigoo kaga faa'iideystay 4G iyo kaarkii hore Somtel waxa kale oo aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan uga faa'iideysto inaan furano akoonka daabshiil group waa Idris Beershiye telefishanka Universal Burco qaar ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika gaar ahaan magaalada Cape Town ayaa aragtooda ka dhiibtay khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka wariyaha Xasan Kaafi Maxamed ayaa warkan Cape Town inooga soo diray maalmo kooban ayaa ka hartay xilligii ay qabsoomi lahayd doorashada madaxweynaha ee dalka mana muuqato hanaan siyaasadeed oo suuragal ka dhigi kara qabsoomidda doorasho loo dhan yahay maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubaland ay isku mari la yihiin hannaanka doorasho ee dalka. Ismariwaaga siyaasadeed ee doorashooyinka ayaa walaac ku abuuray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay iyagoona talooyin u jeediyay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, culimada diinka iyo bulshada rayidka. Marka hore waa ayaan daro in waddankeena oo burbur iyo dhibaato iyo qalalaas iyo qaxooti iyo ba iyo baaba soo maray in aan wali ku qus qaadan leadershipkeena iyo madaxdeenu ay ku hardamayaan ama dadka dhagahooda ku dhacaya waxyaabo aanan moralkooda iyo dowladnimada aan dhisayn. Marka hore waa ayaan daro 30 sano kadib waa ayaan daro in maanta aanan ummada Soomaaliyeed haysan jijid iyo jaho ay ku xisaabtanto ama nidaam dowliya ay ku dhisato walaalayaal in wax la dhiso iyo in la dumiyo waxaa fudud in la dumiyo engineer iyo architecture ayay u baahan tahay in la dhiso laakiin in la dumiyo waxay u baahan tahay baldoser kaliya in lagu baabiyo waxaan tala ku soo jeedi lahaa madaxda federaal musharaxiinta maamul goboleedada inay inta miiska fariistaan dib u xisaabtamaan walaalayaal waddankan haddii aadan ka samata bixin kareenina fadlan dhibaato dibyaan loogu celin markaan u gudgalo mowduuca waxa moodaaniyo xilliga hadda lagu jiro inuu yahay xilli xasaasi ah loona baahnaa in cadaaladda wax walba loo soo dhaweeyaa doorashada hadda waxaad moodaa lama hubo inaan dhici karto xilligeedi already waa inta u horeysay baarlamaanka already xilligiisa waa la dhaaf 8 February in suurtagal ma qof walba waa ogtaa laakiin inay dib u dhacdo waxa ka muhiimsan dib u dhicista muhiimaha waxa ka muhiimsan in ay cadaalad iyo xor iyo xulaal ay macnaheedu si xalaal ah dadkooda ogol yihiin inay u dhacdo waqtiga rabto ha dhacdo
problem ku daran waa markii la yiraahdo qofka een ana ku shubanaya markii la yiraahdo waa dhib ku weyn meesha ka imaanaya marka een waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee xuqaasha ah odayaasha leh iyo culimada diinkaba dowladdiina xal way keenay la yihiin taamkeen waa la gaaray xilligan waxa la rabaa baarlamaanka Soomaaliya inay doorin labada aqal tii madaxweynaha la guda galo 8 bisha dambo haddana saasantay ma muuqdo taamku uu dhamaan karaa hadii hawsha socoto laakiin hadda hawl socoto ma aragno marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed maxaanu dan hayraahino odayaashii culimada aqoonyahannada soo farageliyaano xaalkana sidoo hadda ku socdo hal laga bedelay si qurxan maahan waxaan dhihi lahaa markay nabad wax dhaamo waa la waayay dadka Soomaaliyeed nabad u baahan maanta dagaal uma baahno dawladdu xal hala timaado dadka ha dhageysato oo dhagan nuglaato boobkii hirgta iska dhaafto waan aragnay maamul goboleed badan la dhisay ragii tartamay qaar kood la soo xiri dhig loo daadiyo xabsi ku jiro wadanka siyaasina ma la farmaajana ma lahan ee dadka Soomaaliyeed iska waxana loo baahan yahay in la badbaadiyo lagu daydo wadamada diriska ina ama beesha caalamka kaleeto sida waxood u hagaajisteen inaan tahayna hagaajiso Madaxweynaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa ay ku eegtahay 8 February ee fooda inagu soo haysa Hassan Kaafi Maxamed Shire Telefishinka Caalamiga Universal magaalada Cape Town markana galkacyo waxa garadkii qaybaha kala duwan ee mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa kulan maanta isugu yimaadeen waxa ay ku dalbadeen in la siiyo kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya shuka aadan guri ayaa warkan inoo soo diray xafladan oo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ku qabsadeen magaalada Galkacyo ayaa waxay codsi ugu direen beelweynta ay ka tirsan yihiin ee ay kala dhaxayso kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo oo ka dalbaday in la siiyo mid ka mid ah kuraasta beesha ee 2022-2025 xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono dhalinyaro wax garad iyo marti sharaf kala duwan ugu horeyntii nabadoonka guud ee beesha nabadoon axmed nabadoon abdul qadir ayaa xafladda ka hadlay ilaa iyo laga bilaabo 2009kii ilaa xilligan aynu joogno inaynu dowladdii buldaan wax ka raadinaynay tii federaalkan aynu wax ka raadinaynay inta idinka laftigiina waxaan u maleynayaa waa fariin idinku filan oo aad qaadi kartaan kuna garowsan kartaan sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii beesha gogosha dhigata ayaa xafladaasi ka hadlay codsina diray 2009kii beeshu waxa uu istaagtay raadinta kursiga xildhibaanka ee Puntland kumana aysan guuleysan 2012kii beeshu waxay raadisay xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya doonisteedii iyo rabitaankeediina ma helin 2014kii beeshu waxay raadisay xildhibaanka Puntland ee xilligaas la dooranayay sidoo kale beeshu ma aysan helin rabitaankeedii 2016kii beeshu waxay raadisay mar kale xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kumana aysan guuleysan 2019kii beeshu waxay raadisay xildhibaan dowladda Puntland ah kumana aysan guuleysan waxayna ahayd markii saddexaad ee kuraasta Puntland ay doonto gogoshaan maanta oo aan ku jirnay 2021 beeshu waxay markii saddexaad iyadana ay doonaysaa xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhexeeya kuraasta ama beelweynta Cumar Maxamuud beesha si xushmad iyo qadarin iyo walaaltimale waxaanu ka codsanaynaa in labada xubnood ee aqalka hoose ee dowladda federaalka aynu ku leenahay inaga Cumar Maxamuudkii in naloo garto nalagu ixtiraamo naloo garowsado codsaganiga faraha badnaa inaanu ku matalo beesha Cumar Maxamuud annagoo kursigaas uu kursi Cumar Maxamuud yahay gogoshaan waxaa dhigtay beesha Ibraahim Cumar waxayna u dhigteen walaalahood beelweynta ayaan Cumar Maxamuud anigoo taa ka duulaya waxaan marag Ilaahay ka ahay sidii aanu idiin marti qaadnay waad uga soo qayb gasheen dhanka kale nabadoonnadii iyo waxgaradkii beesha wax laga doonayay ee xafladdaasi joogay ayaa munaasabadda ka hadlay waxaan leeyahay Ibraahim Cumar walaalayaal soo dhawaada waa jeclaan lahaa weliba inaad ku dadaal musharaxa magaciisa iyo midka uu yahay waad ogtihiin oo hadda xubnaha baarlamaanka gacanteenna odayaasha ma soo gaarin maamulka Puntland inay soo gaarin baan u malaynayaa
weli dawladdii dhexe oo hadda aad wax ka doonayseen baa isku walaaqan tahay. Waxaan u arkaa marka inaad shaaciseen inaad xubintaa doonayseen markhaati inaan ka ahaano. maanta ka mursal ahaan haddaan anigu gacanta ku hayo waxaan oran lahaa ibnaha cumar aynu faatixada ugu marno ha la siiyo, laakiin sida la sheegay waa wax gadaal jira oo habraac iyo u dad badan ka dhexeeya, laakiin waa u toogaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. soo dhowaada ibraahim cumarkii goosha dhigtada walaalayaal, wixii calaf u galaayna qof walbaba qaadanaya, wuxuu se calaf u geli qaadan mayo. waxaan ka markhaati furaynaa marka goglihiin isdaba joogaayo kuwa hadday joogeba waa ka markhaati furaynaa. waxaan leenahay soo dhowaada ehel xaq baa u leedihiin inaad barnaamijkan ka qayb qaadataan, inaad soo bandhigataan in laynasiiyo, intaba xaq baa u leedihiin. intaasoo salay raadinayeen nabadoonnadiina waa joogeen, haddana waxaa la yidhi waa si dadban baa loo waxaynayaa, si dadban maalintii intaa codsanayeen. anigu waxaan odhan lahaa ha la siiyo. wax diidda ma jiro. taladayda caawa hadday ku jirtana waxaan odhan lahaa cumar maxamuud dad wax garanaya oo wax yaqaan oo waxa waddanka ka socda la jaan qaadi kara ha keensadeen baan ku odhan lahaa anigu. shuuka aadanguray Universal TV Gaalkacyo. wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa war ka soo saartay fal isugu jira dil iyo kufsi oo degmada Cabudwaaq ka dhacay 28-kii bishii 12-aad ee sanadkii tagay. Farxaan Axmed ayaa warkan inoo soo diray. wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa war saxaafadeed dhowr qodob ka kooban ka soo saartay falkii arxandarada ahaa ee 28-kii bishii 12-aad ee sanadkii tagay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud loogu geystay Allaah u naxariistay marxuumad Ubax Maxamed Yaxye, taasi oo isugu jirtay kufsi iyo dil. wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug Ubax Xuseen Diblaawe oo warbaahinta la wadaagtay warmurtiyeedkan ayaa maxkamadaha ku shaqada leh arrinkan ka dalbatay in cadaaladda lasoo hortaago raggii ka dambeeyey falkaasi, iyadoo ka digtay in xeerjajab ama bacmadow lagu xalliyo dhacdadaasi. wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Galmudug ayada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee u adeegista horumarinta xuquuqul insaanka iyo ka hortagga tacdiyada dhanka ka ah haweenka ee horey uga tacsiyeysay dhacdadii argagax laheed ee ka dhacday Cabudwaaq bishii markay ahayd December 28-keedii ee loo geystay kufsi iyo dil marxuumad saani kugu sheegay Ubax Maxamed Yaxye, Allaha u naxariisto. wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Galmudug waxa ay ku baaqaysaa 1. helidda cadaalad loo dhan yahay oo garsoor hufan ah, 2. in la marsiiyo sharciga dhammaan cid kasta oo ku lug yeelata kayskan oo ka kooban kufsi iyo dil, 3. wasaaradda waxa ay hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda ka dalbanaysaa helidda garsoor cadaaladeed oo dhammaystiran, 4. wasaaradda waxa ay sidoo kale ka digaysaa in uu kayskan galo waanwaan iyo xeerjajab ama waxa loo yaqaano bacmadow gunaanad. wasaaraddu waxa ay uga mahadcelinaysaa dhammaan hay-adaha amniga garsoorka, maamulka degmada Cabudwaaq iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kayskan. waa mahadsantihiin. gabadhaas yar 17 jir ay ahayd, uurkii ugu horreeyey 3 bilood ahay waday, wax ay ka galabsatay ma jirin. ummadda xaabay ka doonta bannaanka ee dab ku shidaan iyadoo xaabadeedu ku maqan, halkaasna intuu ku helay xoogay dilay midiyo ku garaacay markii dabana nafti ka qaaday oo sidii mataqaana xoolihii oo kale uu u qalay. gabadhii meydkeedii maalin kadib laga soo helay bannaanka. hadertaan kayskeedii wuxuu horyaalaa maxkamadda Cabudwaaq oo lagu maxkamadeynayo maanta oo kayska ka furmaday. gabadhaas yartaas idin sheeg waxay galabsatay ma leh waajibkeedii, waxay gudanaysay ku caawinaysa reerkeeda, hooyadeeda la nooleed xaabay doontay. kulligeenna waa dhimanaynaa. waan fahamsanahay tii Allah u timid kulli nafsu daaxiqatul mowt, laakiin gacanka xaq darnaa dishay, gacantay ka xaq darnaad inaa waajibkiisa la marsiiyo haddii lagu caddeeyo. aan halkan ka dalbanaynaa. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal.
xanuunka coronavirus-ka ayaa saameyn ku yeeshay ganacsigii Soomaalida ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana hoos u dhac laga dareemayaa ganacsiga Soomaalida ee magaaladaasi. Wariyaheena Maslax Abuukar ayaa tagay xaafadda Islii, gaar ahaan halka ay ku ganacsadaan Soomaalida, wuxuuna makaroofanka la dhex maray qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee magaaladaasi. Dhaqaalaha guud ee dalka Kenya ayaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid tan iyo horraantii sanadkii 2020-ka ayaanu ka soo gudubnay kiisas la xiriira xanuunkan lagu arkay dalkan, iyadoo ganacsiga ay ku tilmaameen ganacsatada inuu marayo heer aad u hooseeya. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii waxaa ku nool ganacsato yaryar oo Soomaaliyeed oo nolol maalmeedkooda ka soo saarta waxyaabaha yaryar ee hareeraha waddooyinka ay ku iibiyaan, iyadoo iminka ay tibaaxayaan inay dareemayaan saameyn dhaqaale oo aad u xoogan sababna ay uga dhigayaan xanuunka coronavirus oo fara ba'an ku haya guud ahaan dalka Kenya. Ficiigu waa deeqo. Waxaan ahaanay ganacsatada yaryarka ah oo Islii joogto. Waxaan gadaa cajiinka, kale waxaan yaryarka digirta, subaga. Marka waagii hore iyo hadda wallahi different weyn u dhaxay, sababtoo ah wax kasta waa naxuus. Waxaa laga yaabaa maalinta ka labadiisana shidi jiray, haddana inta aan gadaa. Marka alxamdulillah wallahi saan rabnay ma ahan, laakiin wax kasta waa xaq Rabbi ka ahaadaan. Aniga waxaan ahay dadka oo masaakiinta ah oo badanaaba qaxootiyaasha ka tirsan. Waxaan ku noolahay Islii, Isliiba hadda iska joogaa. Haddii aan imidna waxaan la soo kulmay xilligii koronaha oo laleeyahay korona jira. Meeshaan baan fadhiistaa barbaraha ah, waxaan gadaa subaga, macsarada, waxyaalahaas yararka ilmaha qutuliyoonka waraasada. Saasay tahana ilaa ay hadda wax fiican looma gadmaan, sababtoo ah karoolihi ayaa dadka wax walba talacag la'aan ku dhigay. Carradii way kala xirantay. Habeenkii guriga waxaan tegay anigoo waxba haysan, sababtoo ah maalintii wixii noo soo gudmaa habeenkii aan ilmaha siisan jirnay, ama iskuul hadday aadaan, ama waxa cuntaha loogu kariyo. Ilaa hadda wax lahaayo male, dadkii kastamka ahaana way naga kala tageen, sababtoo qof walba karooni uu ka baxaya gurigiisu iskaga joogaa, wax ma soo galaan. Maalin walba dayn baa lagu weydiinayaa. Coronavirus dhibaatooyin fara badan buu noo keenay. Caruurtii ganacsiga hoos u dhacay, iskuulladii ilmihii waa loola yahay, iskooladii oo la faraatay ciyaalkii ee aadi karin oo loola iyo waaba loola iyo hataa lacag waa lagu waayay. Marka coronavirus dhibkiisa waa tuuma ajuu noqday. Ilaahay waxaan ka baryayna dhinaca Allah noo dhaafiyo. 99,227 qofoo dad gaaraya ayuu Kenya ku soo ritay xanuunka coronavirus, iyadoo ay ka soo kabsadeen dad gaaraya 82,427, waxaana u geeriyootay 1,734 qof. Waxaa ganacsiga dalka sidoo kale aad u saameeyey bandow xilliyada habeenkii ah dowladdu ay ku soo rogtay guud ahaanba dalka, kaasi oo bilaabanaya 10-ka fiidnimo kuna eeg 4-ta waabariga habeenkii, iyadoo ganacsatada ay u arkaan intaasi dhaawac xoogan ay u geysatay dhaqaalihii ay ka samayn jireen ganacsigooda. Maslax Abuukar Haaji, Universal TV, Nairobi. Halka doorkaas ka daawanaysan waa TV-ga Universal Studios ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku geeriyootay, 100 kalena way ku dhaawacmeen qaraxyo isxigay oo maanta ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Qaraxyadan ayaa ka dhacay goob aad u mashquul badan oo ah bartamaha magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Ugu yaraan 32 qof ayaa la sheegay in qaraxyadan ay ku geeriyoodeen, waxaana ku dhaawacmay 110 qof. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee waddanka Ciraaq ayaa Al Jazeera u sheegay in qaraxyadan ay ahaayeen kuwo aad u culus, islamarkaana saameyn xoog leh geystay. Magaalada Baqdaad ayaa muddooyin ku dambeeyay degganayd iyadoo aanay jirin qaraxyo noocaana oo magaalada ka dhacayay. Hase yeeshee, dadka ku nool magaaladaasi ayaa mar qura dareemay saameynta qaraxyadan waaweyn, kuwaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 30 qof, dad 100 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Gudaha warkii caalamka waa naginta tan iyo warkan mid lamid intaan kulmi doonno. Waa anigu Cabdullaahi Axmed Nuur iyo Khaalid Maki Xaaji oo idinkaga tegaya. Sidaas iyo nabadgelyo.